madaxweyne ku xigeenka maamulka Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdullaahi Saylici ayaa maanta xariga ka jiray xarun cusub oo lagu soo kordhiyay wasaaradda qorsheynta qaranka Soomaaliland sida warbixinta warkaan uu kaga soo diray magaalada Hargeysa wariye Xamse Axmed Saki madaxweyne xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Saylici uu helinayo wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Soomaaliland Cali Xuseen Ismaaciil Cali Shombe ayaa maanta si wada jir ah xariga uga jiray dhisme cusub oo lagu kordhiyay wasaaradda qorsheynta qaranka dhismahan laga hirgeliyay wasaaradda oo imaal gelisay hay'adda USAID waxaana munaasabadan kooban loo qabtay xariga jirka ka soo qayb galay madaxweyne xigeenka Soomaaliland mas'uuliyiin ka socda hay'adda maalgelisa dhismahan iyo waliba shaqaalaha weynaha wasaaradda waxaana ugu horeeyba munaasabadaasi ka hadlay wasiirka qorsheynta qaranka Soomaaliland Cali Xuseen Ismaaciil Cali Shombe waxaanu ka hadlay ujeeddada loo dhisay dhismahan sidoo kalena waxa uu mahad celiyay hay'adda USAID oo iyadu maalgelisay waxaana ka mid ah hadalladu halkaas ka jeeday sidatan oo noqon doona xarunta laba dhibtoomada ku tirsan wasaaradda ee kuna saaxiib ka soo qabta oo ka soo qabta ee jeega Soomaaliya Soomaaliland mudan Cabdiraxmaan Cabdullaahi Saylici inuu magala qayb qaato furitaanka dhismahan oo ay maal gelisay hay'adda maamulka oo qabsan dibadda dalka Mareykanka ee USAID ee oo aan dhigo kasoorin ayaanu maqaab ku furanaa waxa uu mahadnaqayna hay'adda USAID oo halkan ka joogay Ibraahim oo ay deputy chief of party oo Nairobi ku base gareysa waxaan munaasabadaas isna ka hadlay wakiil sare oo ka socday hay'adda USAID isagoo sheegay inay ka hadhaan ka go'an tahay inay ka shaqeeyaan wasaaradaha dalka waxaanu yiri shan sano oo ay kulay dawladda ay xilka haysay howlo badan baan la soo qabanay maantana waa maalin maaragtay farxad badan waayo dhismahan wuxuu qayb ka mid yahay maartay in maartay bulshada waxqabadkooda la muujiyo oo loo ziyaadiyo shan sanadoodna aan halkan ka shaqeynaynay dawladda iyo wasaaradda aad bay nala soo shaqeysay taasna aad maartay aad bay ugu mahadsan yihiin insha Allah waxaan rajaynaynaa maartay mustaqbalka dambe sidaan hadda u soo shaqeynaynaa iyo maartay si ka sii fiicanna u shaqeyn doona insha Allah ugu dambeyn waxa goobtaasi soo gunaanaday kana hadlay madaxweyne xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Saylici waxaan u sheegay inay ka faraxsan yihiin horumarka ay wado wasaaradda iyo waliba dhismahan cusub ay ku kordhisay waxayna ka mid ahaa hadaladiisa sidatan runtii waxa maanta noo farxada inaan furno qayb cusub oo xafiis cusub xafiis cusub loo kordhiyay wasaaradda qorsheynta qaranka runtii oo ay maalgelisay hay'adda USAID ee macaawinka dibadda oo qaabilsan dalka Mareykanka oo ahayna markii horeysay runtii waxay dhisay maartay ay ku caawiso qarankan ama wasaaraddan ay ahayn dhismi koowaad ay ku caawiso oo dhismi hore ay ku caawisay iyadoo lagu xisaabtamayo kolba baaxadda shaqada lana tayeynayo meesha ku shaqeynayaan shaqaalaha dawladdu sababtoo ah shaqaalaha hadii ay maartay la tayeeyo waxa kale u baahan yihiin meesha ku shaqeyn lahaayeen oo maartay wanaagsan saad la socotaana dhammaan wasaaradaha dalka dhismayaashaas ka wada socda qaar ay dawladdu maalgeliso iyo qaar hay'aduhu naga caawiyaan intaba runtii USAID runtii waxay qayb la xadla ka qaatay muddada shan sano dhammaateen aan xilka haynay qaybna waxay ka qaatay runtii oo wasaaradaha fara badan iyo gobollada xafiisyo badan oo gobollada ah iyo ka fuliyeen runtii dhismayaal aad noo caawiyay oo hawl socodsiinta shaqada wax weyn ka taraya marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa wasiirka iyo wasaaradda iyo sida fiican u soo diyaariyeen iyo hay'adda USAID oo ka jooga Mr. Ibrahim oo maanta nooga yimiday Nairobi si uu xafiiska noogu wareejiyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa gabagabadii madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Saylici ayaa xariga ka jaray dhismaha cusub ee lagu kordhiyay wasaaradda qorsheynta qaranka Soomaaliland Xamse Axmed Ismaaciil Xamse Sabri TV-ga Kalsan Hargeysa